tartanka lagu jiro doorashada gudoomiyaha gudida midowga Afrika ayaa imika bilowday taasoo dhici doonta sanadka 2025 haddaba dadka ugu cadcad ilaa imika shaaciye waxa kamid ah musharaxa madaxweynaha ee wadanka Kenya muddo soo ahaa Raila Odinga iyo sidoo kale Foosiya Yusuf Xaaji Aadan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya sidoo kalena soo qabatay xilal kala duwan sida wasiir iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horeeyay haweene ah ee xil ka soo qabata Soomaaliya haddaba falaqayntan waxa igala qayb gali doona wariye Saleebaan Ibraahin Xaashi aan Saleebaan waan ku soo dhaweynaya ugu horeyntiba aan tartankani muxuu salka ku haya in aad u mahadsantahay gulad cunaabo sida aad sheegtay in gudoomiyaha gudida ururka midowga Afrika ayaa waxa loo galaya oo tartan culus imika uu socdaa ololihiisi iyadoo oo aynu ognahay in gudoomiyaha imika ee gudidaasi Musa Faki uu isagu imika ka sii degayo xilka isla markaana sanadka dambe ee 2025 January iyo bisha February labadaasi bilood gudahooda uu xilku ka dhamaanayo isla markaana la filayo in la doorto gudoomiye cusub oo bedeli doona in Musa Faki oo isagu ah nin ka yimi ama ka soo jeeda dalka Chad ee ku yaala Afrikada dhexe marka maadaama oo inta badan tartan ay u galaan xilka gudoomiyaha gudida midowga Afrika gobolada ku yaala qaaradda Afrika imika gudoomiyahan ka sii degay xilku waxa uu ka soo jeedaa ama uu magaranayay ku metelay xilkan gudoomiyaha dalalka ku yaala Afrikada dhexe imikana waxa uu leh oo doorkan ay teerimkoodu tahay dalalka ku yaala bariga Afrika oo iyagu 2025 ilaa 2028 muddaxilaadkaasi iyagu qaban doona iyagaana u tartami doona marka cidda u tartamaysa waa inay noqotaa cid ka soo jeeda dalalka ku yaala bariga Afrika marka sida aad ka dhawaajisay Raila Odinga iyo Foosiya Yusuf Xaaji Aadan oo kala metelaya dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya ayaa ilaa imika magaranayay iyagu sheegay ama shaaciyay inay doonayaan inay halka xilkaas u tartamaan Raila Odinga 15 bishii dhamaatay imika February ayuu isagu si rasmi ah ugu dhawaaqay damaciisa ku aadan xilkaasi inuu u tartamayo halka Foosiya Yusuf Xaaji Aadan qabiilada iyo lafteeduna ay sheegtay toddobaadkan imika dhamaaday ay si rasmi ah ugu dhawaaqday oo ay sheegtay in xilkaasi doonayso inay u tartanto Soomaaliya isla markaana iyadoo oo magaranayay dalalka ku yaala bariga Afrikana si gaar ah doonaysa magaranayay inay kursigaasi ugu matasho way salaawaan marka doorashadan loo tartamayo ilaa imika yaa ugu calaad baa la oran karayaa إلا إمك إنتين هبنا سدا عن شيء Raila Odinga أو سياسيين أو رقادية أو ضلك كينيا ولا شيء لما كانت دورشير وترتمي حلقة مدحتني مذا كينيا مرنا صانع رئيس الوزراء ضلك كينيا أيا إلا إمك مقرن سياسة وصان شيء شاعي إذا إنتين أركيننا إلا إمك هاي مدحوينها ضلك كينيا iyo madaxweynaha dalka Uganda ilaa imika ay si cad magaranayay doonistiisaasi ay moodisiin dawladda uga riixayaan inagoo arkaynay in kulan ay dhawaan yeesheen bishii imika dhamaatay dabayaaqadeedii ay ku kulmeen dalka magaranayay Kenya ku kulmeen beer meel looday waxa lagu dhaqo isla markaana oo Raila Odinga laftiisa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in labada madaxweyneba ay damaciisa sidii uu meel marin lahaa uu ka shaqeynayo marka Foosiya Yusuf Xaaji Aadan lafteeduna mar ay hadashay waxa sheegtay in xilkaasi ay doonayso isla markaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankuba ay magaranayay go'aankaasi la qaateen ah in xilkaasi u tartanto marka ilaa imika waa bilow oo magaranayay hawshu imika campaign-ku bilaabmaya ilaa bisha May ayaa laga yaabaa in magaranayay la gudbiyo dadka musharaxnimada doonaya ee magaranayay liisaskooda marka ilaa imika waxaad moodaa in magaranayay tartanku isagoo imika bilow ah in ninka rugcadaaga ah Raila Odinga la yiraahdo uu campaign-kiisa wali si magaranayay cadcad oo magaranayay dhaqdhaqaaqyo badan uu wato isla markaana dalal badan oo ku yaala Afrika iyo waliba bariga Afrikana uu campaign-kiisa ka sii bilaabay sidoo kale waxa xusid mudan guuleedow madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo lafdiisu inuu leeyahay ninkan waa nin aad ugu qalma inuu noqdo muxuu ahaay gudoomiyaha gudida ururka midowga Afrika ninkaas oo ah muxuu ahaay Olusegun Obasanjo nin ruuc cadaayo oo in badan ka soo shaqeeyay Afrika imikana kamid ah ergeyda ama diblomaasiyiinta ugu waaweyn ee dhinaca nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka ururka midowga Afrika ka tirsan sidayna ka warqabnana khilaafkan u dhaxeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya dhexmaray loo saaray arrintaasi ka shaqeeyo ka odayeeyo marka waxaad moodaa in arrintani ay durba bilow tahay oo dhaqaaqeedu si weyn Raila Odinga u wado inkastoo Foosiya Yusuf Xaaji Aadan lafteeduna ay sheegtay in hawshaasi dhaqaaqeeda imika ay bilaabayso midaamo imika ay si rasmi ah u shaacisay in arrintaasi ay doonayso inay ka badbaado damceeda way salaamano marka muhiimadda uu leeyahay kursigan maxay tahay in guuleedo muhiimadda uu kursigan leeyahay waxa weeye gudoomiyaha guddida midowga Afrika waa boos aad u weyn oo magaranaysaayay diblomaasiyad iyo magac ahaanba dalka qabanaya iyo qofka mas'uulka ee qabanaya ay tahay in qofte magaranaysaayay shan iyo kontonka wadan ee ku jira ama ku midoobay ururka midowga Afrika in madax u noqonaya isla markaana fagaarayaasha caalamiga ah magaranaysaayay shaqooyinka waaweyn ee uu ururkaas qabanayo qaybta fulinta wax weyn magaranaysaayay ka qabanaya isla markaana ay hoos imanayaan laamo kala duwan oo ururka midowga Afrika ka tirsan marka waa boos muhiim ah shaqooyin badan oo dhinaca fulinta iyo magaranaysaayay meelmarinta siyaasadaha ururka midowga Afrika uu leeyahay magaranaysaayay ka shaqeynaya way salaamaano doorashada marka goorma dhacaysaa ان غوليد سودان شيغاي doorashada waxay dhacaysaa bilaha January iyo February ee 2025 weyn ognahay inta badan shirka ururka midowga Afrika waxa uu dhacaa bisha February ayuu dhacaa waa kiimika sanadkan ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia marka shirkan wuxuu qabsoomayaa bisha February ayaa doorashaduna dhacaysaa oo dalka ka soo qayb gala shirka shirweynaha ka dhamaaday midowga Afrika xiga ayaa iyagu magaranaysaayay doorashadoodu ay doorashada qabanaya oo ka qayb galiya marka waana teeram inta badan afartii sanaba hal mar ayaa magaranaysaa la doorta qofka inkastoo oo loo cusboonaysiin karo afar sano kalena uu qaban karayo marka bishan May ee soo socota ee sanadkan ku jirno ayaa dhammaan waxyaabaha applicationska ama CV-yada cidda tartamaysa ay gudbin doonaan marka doorashadaasi waxay dhacaysaa xilligaasi 2025 bisha February ويسلبان إن دورشدان إن قف سوماليا أو ترتمام حي مدة سوماليا ده قلقان تاعي. إن وين أجنهاي قليل أو سوماليا مدة دير أي كسو شرتي مقارنة ساي دبعتوين دينع سياسة أه دينع أبنية أه أو مقارنة ساي دبعتوين بدن هيستين. مركا واحد مدة دحلية داس هراء ترتمام ده نوعنا لا قليل أورور كاميدا وأفريقيا قدومي نمديسة. سوماليا عقبته أما ظروفه كحرنا تاجنا. ومي سامحي وقتكاسي لكن اميكا واحد مودا سو كباشدا دينعا Soomaaliya ay ka soo kabanayso dhibaatooyin badan oo magaranaysaay gudaheeda ka taagda oo saaxada imika ay aad ugu soo noqonayso isla markaana dalal badan ay xiriir kala duwan la yeelanayaan isla markaana laga shaqeynaya amnigeeda macna weyn ayay u sameynaysaa waxaana macna weyn oo kala sii sameynaysaa in haweenay Foosiya Yusuf Xaaji Aadan qabiilo oo aynu ognahay inay tahay haweenaydii u horeysay ee xilka ra'iisul wasaare ku xigeen iyo wasiir aan dibadeed ka noqoto Soomaaliya in ay xilkaas u tartamayso marka macnaha weyn ee sidoo kale ku soo jira waxa weeye in haweenay ay xilkan doonayso magaranaysaayay isla markaana ay doonayso inay ka mar dhaliso marka macno weyn ayay u tahay Soomaaliya iyo magaranaysaayay Foosiyaba inay damacaasi ay doonayso inay ku hogaamiso gudida ururka midowga Afrika oo dashan iyo konton wadan ay ku jiraan inay madax ka noqoto waa arrin weyn oo magaranaysaay Foosiyana wax weyn u ah Soomaaliya wax weyn u ah maadaama oo imika sida aynu ka warqabno waliba bariga Afrika ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed aad u weyn oo arrintii ka dhalatay isfahamka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray oo magaranaysaa marka taas lafteedu ay tartamadan iyo arrimaha socda dhici karto inay saameyn ku yeelato oo laga yaabo dalalka bariga Afrika laftoodu inay cidda ay u kaambeen garanayaan ama ay wadanayaan ay ku kala qaybsami karaan inkastoo oo cidda dooranaysa ee arrintan doorashada ka qayb galaysa ay tahay guud ahaan ba dalalka ku jira ururka bariga ku jira qaaradda Afrika oo dhan ku jira ay dooran doonaan way salaamaano Raila Odinga in badan buu musharax mucaarada ka soo haa wadanka Kenya imkana waxa uu tartamayaa jagadaasi isaga maxaan ku gaan karnaa in xogahaasi dhaafaysan guuleedo Raila Odinga waa siyaasi ruqcada ah oo in badan siyaasadda ku soo jiray isla markaana dhowr jeer tartamay oo magaranaysaayay aan ku guuleysan doorashooyinkii dalka Kenya ka dhacay iyadoo aynu ognahay in doorasho muran badan ka dhashay aakhirkii qaab dhismeedka dawladda دولة كينيا وحلوقة بدلي إنه مركز الوزارة كان نقضي دورشدي قدام بيسي إمكانا مقرن سايي لجهلي أو مدحونها إمكا أو كهلي روتو مركا واحد مدا جولده أو ربحين تكينيا أي قرية سيليهين مدامه أو رقعتاجني وياهين إن بدن سياسة كسر دحشر إسلام مركان الدم عيسى مهم يجيس يجوينا ها إنه كينيا مدحونا كان نقضه أي أهير جريلا ده إلا إمكا وحلا سينيا وحلا يراها ضو مقرن سايي exit door magaranaysa daaqad ama albaab uu kaga sii baxo siyaasadda ama ku tahay garoobo maadaama oo halkaas ay tahay meel sumcad ahaan iyo magac ahaan iyo xil ahaanba aad u weyn marka waxay leeyihiin warbaahinta Kenya mar aan arintan ka akhriyay waxay leeyihiin madaxweynaha imika jooga ayaaba doonaya in uu siiyo chance oo saaxadda kaga baxo maadaama oo la filayo in magaranaysa labada kun iyo 27 doorashada Kenya ay ku beegan tahay isaguna hadduu xilkan noqdo أي نقول صميد مقارنة سايا كحيل كرتا الباب كأ إنه أطر تمو حلكا مدحوينها كينيا مركلة مركا وحيليه تذكر سدوا درسا دبلوماسي كان أحيانا فرصة وين بيوتها ما دام أو مدحنون وكسوق على ترتمدي وكل درسته كينيا كدعي إن هالكانوا نقان كرتميل ومقارنة سايا سمعدي سنة كرو وسي قاعد كرو شقوين بدلنا وكوكا بنكريو وسلامانو دورشدن قاب نوعي مركا ودعلا قولوا دورشدن وحي ودعلا قاب قرصودي أيو دعيسا أو مقرن ساي الله عضينا يا مركا إنه كهذا إنه أحيانا مركز في هذا الحرية أقون تودا لو كلا صاروا ضدك صار ترتمي يدو أقون تودا شهادوين كل جدوني شهادة ماستر تاعه أي مقرن ساي وهر وقصر رئيسه استمر كان بيش لعيد هاي استنس دو كلا ضدك آد كلا ضنينا أي كميت هاي وحلا سمينا يا مركز في هذا الحرية لا إيجو ضدك صار حريستين شرودي بيحين ayaa la soo saaraya dadka magaranaysaay kooban ama short list ka dadka u soo gudbay ee musharaxiinta ah dadkaas marka ay soo gudbaan waxa magaranaysaay qaab qarsoodi ah ayaa loogu codeynaya oo dalalku ay ugu codeynayaan ta sanaaduq la dhigo markaas codeyntaasi ay ka soo baxaysa cidda noqonaysa gudoomiyaha marka dalalka Afrika ee 5 iyo kontonka ah laba meelood saddex muxuu ahaay laba meelood saddex meelood ayaa qofka ku guuleeysta ayaa noqonaya gudoomiyaha gudida ururka midowga Afrika marka waa inuu saddex meelood oo laba uu helaa dhamaanba magaranaysaay tirada dalalka Afrika ee magaranaysaay qaaradda ka tirsan ee ururka midowga Afrika ku jira marka qaab qarsoodi ah ayay u dhacaysaa hadii salahan ay ku kala wareega koowaad ay ku kala guuleysan waayeen wareeg labaad baa loo qabanaya oo isagu go'aaminaya cidda noqonaysa gudoomiyaha gudida ururka midowga Afrika marka salaamano shuruudaha ugu waaweyn waxa kamid ah marka shahaadooyinkaas kamid ah in ha shahaadooyinku haysto qofku liba dhinaca dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda maamulka wuxuu hayay maamulka dawliga ah siyaasadda magaranaysa social science ka cilmiga bulshada in iyo inuu magaranaysa qofkan khibrad dheer u leeyahay dhinaca maamulka iyo magaranaysa ururada caalamiga ah inuu qofku khibrad badan u leeyahay ayaa ugu waaweyn sidoo kale waxyaabaha aad ka loo sii daneeyo ama magaranaysa loo soo doorbido waxa weeye inuu qofku shahada PhD ga ah dhinaca sharciga iyo siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah uu ku haysto wayahay daawadayaal intaasi waxaan ku soo gabagabeynaa falanqayntii aanu ku eegaynay tartanka lagu jiro doorashada gudoomiyaha gudida midowga Afrika falanqayntan waxaan igala qayb galiyay Salmaan Ibrahim Xaashi waxaan idin la socodsiinay anigoo guulad cunaabiya tan iyo kulanti dambe waxaad iga tagnaa sidaa iyo nabadgelyo abka dahabalaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada